dadweynaha kala duwan ee ka ganacsada sayladda xoolaha ee magaalada Burco ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dhimaha lagu kala iibsado xoolaha kala duwan ee yimaada sayladda magaalada Burco. Sidoo kalena dadka ka ganacsada sayladda magaalada Burco ayaa sheegay inay soo gaadheen sayladda magaalada Burco xoolaha loo yaqaano ariga iyo geela oo keliya. waana abaar dhulka roobnooma nama helin, dadku wuu jiricsan yahay, dadku waa maato, roob nama helin, waa abaar, aminna lagama iibsano, lagama dhoofiyo, aminka iyaga wuxuu noqday daabax, daabaxna dee waad ogtahay, ilaahayna roobka ha noo shubo, wax sanna ilaahay ha nasiiyo. Geelu wuxuu marayaa $500, $400, $600 ka ugu sarreeya, aminka iyo daabax haddaan ku soo celiyo, aminka wanaanka waaweyn waxay marayaan 80-70, orgacda waaweyn waxay marayaan 70-80, ka ugu dhaweyn ilaahay nimcada siiye tigtaa leeg kaasuu maraya. Maxaad odhan karaysaa maxaad hoos dhaca qiimahani uu sababay? Wuu sababay dee mara abaarta sababta iyo dee madaxweynuhu waxay farsamo noo qaban waayo dadkii dhoofsan jiray noolaha madaxweynayaashii barigii hore. Ninkan waa nin fiicana ma xuma jiro madaxweynayaashii dhulkay la hadli jireen, marka xoolaha waa nalaga dhoofin jiro dee ahminka iyo maxay dhahday geela iyo waxaa la dhoofin jiray, waa dhoofni la'aanta waxa jabniinka keenay. Ka ugu sarreeya wuxuu marayaa 800, ka ugu hooseeyana wuxuu marayaa 280. Ilaahay baa nimceeyey, maasha allah weeye, waa ku dhex noolnay isagu, manu soo shaqo tagnaa, waa ka ceeshnaa, nimcaa noo sugan maasha allah. Ma jira wadamo kale oo ama meelo kaloo sayladdan xoolaha magaalada Burco looga iibiyo xoolaha ama looga qaado? Haa, waa jira, haa waa jira, annagana waa naloo keenay Hargeysa, waa naloo keenay idaa kaargooy la yidhaahdo, idaa qaali ah. Wadamo kalena waa naloo qaaday oo barigaana waa naloo qaadaa. Adigu magaaladana waa lagu isticmaalaa hudheelada hadday tahay iyo hadday hiliblaa tahay, dee waa ku maasha allah weyn. Marka imika waxaad arkaysa sayladda xooluhu ku yaryihin, maxaa sababa isleeda xoolo yaraantan? Waxaa sababay markii hore abaaraha dhacay, haddii abaaruhii dhaceen xooluhu way madheen, haddii ay madheenna waan yaro imika dee ilaahay dee inoo barakeeyo iska yabyabantay. Markii horena xoolaha dee shisheey ogaadeen kanu ku noolayn, haddii aanu ku noolayna imika riyi way dhalayaano aad bay nooga yara gadaaliyeen, dee maasha allahna ku jirna. Imika waxaa agtee taagan mid ka mid ah dadka naafada ah ee ka ganacsada sayladda magaalada Burco oo ku haya neef, mid ka mid a neef xoolaha gacantiisa. Marka hore kusoo dhow telefeesha kubadda cas, adoo magaca ku bilaabay. bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saal Axmed. Aad baan ugu dhoway telefeeshanka. Waxaad ka mid tahay dadka ka ganacsada xoolaha sayladda magaalada Burco, bal ka waran ee qiimaha aad ku soo iibsato, ka lagaa siisto, iyo maxaa sida lagaaga iibsado, dadkaaga iibsadaan? bismillah, sidaa aad sheegtid, sayladda magaalada Burco runtii waa isha keliya ay magaalada Burco leedahay, ay yimaadaan xooluhu kala duwan, lacagtii xooluhu yaallaan, markaa si fiican bay u yimaadaan, si fiican baana loo kala iibsadaa. Aniguna dadka dee meesha ka shaqaysta waan ka mid ahay, alxamdulilah, dee waxaagana kama waayo, waan ka ganacsadaa. Aad baanay wallaahi u wanaagsan tahay, wallaahi si fiican bay la dhaqmaan, aad iyo aad bay la dhaqmaan. Dee xoolaana waan iibsadaa, dadkuna way igu gacan qabtaan, way igu taageeraan, ama kama waayoba caanahayga waan ka helaa maasha allah, aad iyo aad bay wallaahi u qurxantay. Ma jira wax macmiila ama dad kula macmiila oo adiga kaa soo doonta xoolaha oo adiga keliya kugu xidha? Haa, insha allah way jirtaa, haa way jirtaa, waan ka iibiyaa khamiista oo kale way jirtaa, oo way yimaadaan, ana waan ka sii iibiyaa. Dee taasi way jirtaa. Ugu dambeynta maxaad baaq diraysaa adigu? Runtii dee waxaan baaqaan diraya waxa weeye, runtii qof kasta oo ama naafaada ama yaanu ahan inuu shaqaysto weeyaan, waa inuu wax la soo baxo. Alxamdulilah, runtii waxa qof walba nolosha ku baraysa inaad wax la soo baxdo. Adigu haddii aad isdhigataasta aad waxba ma qabsan kartid, dee runtii waxba ma qabsan kartid, laakiin haddaad la timaado dhiiranaan, haddaad la timaado karti, haddii aanay iibkoodan u qumanayn wixii la keenay ee nafta loo keeno dadku cunayo, qiimihoodii hoos buu u dhacay. Waxaana keenay xoolo yaraanta iyo iib la'aanta. Neefkii ahminka ahaa waa joogaa, laakiin ha joogaa xaggee laga iibiyaa? Waxa weeye meel walba waynu ka xidhannahay, hal laynoo furaan mare dowlad iyo shicibba, ha la dadaal. Waa sax, qiimaha imka neefka xoolaha ku maraya, neefka xoolaha ugu sarreeya wuxuu marayaa 750 ilaa 650. Leefka ugu hooseeya wuxuu marayaa 400, 300 iyo badh, 200 iyo badh. Wax walba waa yeelanaya, dee xoolihii aad iyo aad u dhaqay. Xooluhu way wanaagsanyihiin, laakiin waxay kale sii wanaagsanaanayaan marka gacan kale ay timaado, dee ama jaabiriyo gacan kale ay timaado. Laakiin marka ay Burco wuxuuna ay qalliin noqdaan, dee xoolihii way isku jabayaan. Laakiin markay gacan labaad timaado, ay xoolihii Burco dhaafaan, dee xoolihii way qaaligaroobayaan geel iyo adhiga.